daawadayaal ku soo dhawaada calansida media fadlan haddii aad nagu cusub tahay subscribe saar mobeelka furo daawararki ugu dambeeya daahir amiin jeesa oo xildhibaan aada u kacsan islamarkaasina afka furtay ayaa iminka waxa uu leeyahay madaxweyne farmaajo waa beenlow islamarkaasina dalka kama dhici karto doorasho qof ii cod ah hase ahaatee xildhibaan amiin jeesow oo taageersan xukuumadda ayaa iminka hubkiisa u adeegsanaya madaxweyne farmaajo madaxweynaha waa beenaale haddii uu leeyahay doorashii qof ah ayaa ka dhacaysa waddanka islamarkaasina taasi uu been ku sheegay daahir amiin jeesow oo iminka kusoo laba kacleeyey farmaajo xildhibaan daahir amiin jeesow oo ka tirsan golaha shacabka islamarkaana ka mid ah xildhibaanada aadka u taageersan xukuumadda ayaa sheegay inaysan soomaaliya wakhtigan ka dhici karin doorasho qof ii cod ah taasina uu ku sheegay madaxweyne farmaajo beenowle islamarkaasina uu shacabka rabo inuu qaldo taasina macquul ma aha filla soomaaliya boqol tilaabo amni ma ahan islamarkaasina waxa uu doonayaa shacabka inay feel dheedheer soo galaan islamarkaasina ay u codeeyaan taasi been ayuu ku sheegay farmaajo waa beenowle ayuu yidhi xildhibaan daahir amiin jeesow xildhibaan amiin jeesow ayaa ku dooday in amniga dalka uu yahay mid aan laysku hadlayn karin sidaasi daraaddeedna aysan macquul ahayn in been loo sheego shacabka soomaaliyeed gaar ahaan madaxweyne farmaajo uu doonayo in shacabka soomaaliyeed uu khayaano taasina ay tahay inuu been sheegayo wuxuu sheegay in muqdisho baabuur uga bixi jiray kuna tegi jiray jowhar markii uu dalka talada hayay madaxweynihii hore ee soomaaliya xasan sheikh maxamuud balse uusan hadda tegi karin sababo amni awgeed isagoo sii raaciyay xitaa aan la tegi karin uu yiri magaalada afgooye taasina waxay sabab u tahay amni darada dalka ka jirta islamarkaasina farmaajo uu doonayo inay shacab ku codeeyaan taasi waa beenowlow iyo qaacin ah aniga waxaa la iga soo doortaa jowhar markii ay doorasho socoto maalintii shan jeer ayaan baabuurkiiga ku tegi jiray jowhar hadda lama tegi karo xataa waxaa halis ah in aan aado afgooye ayuu yidhi xildhibaan jeesow taasi uu ila jooday xilligii xasan sheikh maxamuud shan jeer ayaan tegi jiray magaalada jowhar islamarkaasina doorashadeeda ka dhici jirta ayuu yidhi laakiin iminka filla soomaaliya hareeraheeda xataa lama tegi karo baabuur laguma tegi karo lama lugayn karo taasi uu doonayo madaxweyne farmaajo in dadka shacabka u codeeyaan ma shacabka miyaa la laynayaa mise waxaa la doonayaa shacab kastoo meel ku joogo islamarkaasina qaraxyo loogu xiro taasi macquul maaha xildhibaan daahir amiin jeesow ayaa tilmaamay inay dowladda soomaaliya iska daa wax kale ay xitaa ku fashilintay sugidda amniga intuu dhexaysa sayidka iyo madaxtooyada filla soomaaliya sidaa daraaddeedna aysan suuragal ahayn in dalka saf dhaadheer loo soo galo loona sheegayo in la codeeyo islamarkaasina cod iyo qof ah halkaasina shacabka la rabo in been loogu sheego taasi macquul ma ahan ayaan leeyahay madaxweyne farmaajo taasi waa been ayuu ku sheegay ayuu yidhi xildhibaan amiin jeesow ayaa ahaa ninka ugu badan ee taageero xukuumadda islamarkaasina hadalkan kasoo yeeray ayaa dad badan dhagaha farta gashteen kadib markii hubkiisii uu lasoo baxay kuna soo jeestay madaxweyne farmaajo wuxuu yidhi albaabkii filla soomaaliya ayaa laysku dilayaa oo weerar ka socdaa sidee doorasho qof ii cod ah oo dalka uga dhicaysa ama shacabka ayaa been loo sheegayaa ayuu yidhi xildhibaan jeesow ha noqdo madaxweyne ra-iisul wasaare wasiir iyo xildhibaan qof kasta oo yidhaahdo dalka ayaa doorasho qof ii cod ah ka dhici kartaa waa beenlow ayuu yidhi xildhibaan daahir amiin jeesow oo si weyn u xanaaqsanaa islamarkaasina garbaashayay dadka ku hayo doorasho qof ii cod ah ayaa dalka ka dhicaysa ugu dambeyntii daahir amiin jeesow ayaa waxaa la yaabay dadka iminka garabkiisa ahaa islamarkaasina wada taageeri jireen dowladda federaalk soomaaliya laakiin iminka wareysigiisii oo r t n o siiyey ayuu ku sheegay in madaxweyne farmaaje uu beenlow yahay islamarkaasina doonayo in shacabka soomaaliyeed uu qaldo taasina ay macquul ahayn xataa filla soomaaliya boqol tilaabo uu yidhi qaraxyo ayaa ka jiro weeraro ayaa ka socda waa laysku dagaalayaa taasi siday suuragal ku tahay maadaama filla soomaaliya meeshii dalka loogu xukumayay boqol tilaabka aysan amni ahayn sidee ummadda soomaaliyeed iskugu imaan kartaa boqolaal meelood islamarkaasina malaayiin soomaaliyeed ay u codayn kartaa ma waxaa la doonayaa in shacabka la halaago maya taasi ka yeeli mayno waa beenlow ayuu yidhi xildhibaan daahir amiin jeesow oo hubkiisa usoo leexiyey farmaajo la celiyey raggii ugu waaweynaa siyaasadda dalka soomaaliya ka hor intii madaxweyne farmaajo uusan xil ka qabanin raggii aada u cuslaay ninka lagu magacaabo sheikh shariif sheikh axmed iyo xal iyo ninka lagumaga axmed madoobe iyo guddoomiyihii baarlamaanka shariif xasan islamarkaasina ah nin aad u mayal adag ayaa iminka waxay ku kulmeen magaalada nairobi islamarkaasina waxay doonayaan no more farmaajo islamarkaasina tashadkii ugu dambeeyey ayaa halkaasi ka wadaan ujeedada kulanka dhexmaray axmed madoobe iyo sheikh shariif iyo shariif xasan ayaa waxaa la leeyahay waxa ugu weyn ay halkaasi ku wada hadleen ay tahay doorashada soo socoto sidii madaxweyne farmaajo halkaasi looga saari lahaa
gudoomiyaha madasha xisbiga qaran ee sheekh shariif sheekh axmed ayaa xalay magaalada nairobi kula kulmay madaxweynaha jubbaland axmed islaam axmed madobe oo si weyn ugu soo horjeedo madaxweyne farmaajo islamarkaasina gebi ahaanba loo diiday inuu noqdo madaxweynaha jubbaland islamarkaasina dowladda farmaajo hogaaminayo gebi ahaanba wax shardi aysan siinin sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xisbiga uu hogaamiyo sheekh shariif sheekh axmed ee himilo qaran ayaa lagu sheegay in kulanka oo ka dhacay hoyga sheekh shariif sheekh axmed ee axmed madobe uu soo booqday ee ku yaala dalkaasi nairobi dalkaasi kenya ee gaar ahaan magaalada nairobi sida qoraalka lagu sheegay kulanka waxaa laga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo hanaanka loo marayo doorashada 2021 waxaana kulanka qeyb ka ahaa senator ilyaas cali xasan oo ah xoghayaha arrimaha dibadda ee xisbiga himilo qaran iyo madaxweynihii hore ee koonfur galbeed shariif xasan sheekh aadan isla markaasina oo hadda ah gudoomiyaha xisbiga horusocod oo islamarkaasina ah nin aad u mayal adag maadaama xilligii uu halkaas madaxweyne ka ahaa asigana seefta madaxweyne farmaajo ay qaaday maadaama ciil ba-an uu qabo ayaa iminka waxay wadaan olola ka dhan ah doorashada soo socota sidii loogu qarashgarayn lahaa sidii oo noomor farmaajo uu halkaas ugu soo laaban lahaa ayaa hadalka u dhigay wax faahfaahin ah oo intaasi dheer lagama bixin kulanka maadaama inta ugu badan doorashada sida uu madaxweyne farmaajo uu doonayay ay ayagana ku qanacsanayn ay doonayaan in baarlamaanka uu soo doorto madaxweynaha taasi oo ay noqon doonto yaa lacag wata yaa isbahaystay yaa wax isku darsaday sheekh shariif sheekh axmed iyo axmed madobe ayaa isku siyaasada xaaladda dalka ee iminka ayaa ee iminka ayaga oo kasoo horjeedo qaabka ay dowladda farmaajo wax u wada islamarkaasina mucaarad weyn ku ah dowladda ayaa horey u diiday isla markaana sharci darro ku tilmaamtay doorashooyinkii axmed madobe halka sheekh shariif sheekh axmed uu aqoonsaday kana qayb galay caleen masaarkiisii madaxweyne axmed madobe labadooda iyo shariif xasan ayaa sidoo kale isku aragti ka ah nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa 2021 oo ay rumaysan yihiin inaysan noqon karin qof iyo cod marka la eego xaaladda dalka waxaana ka digeen in ay ku degdegaan arrintani ay dowladda ay tahay xeelad waqti lagu kordhsanayo maadaama iminka ay ku dhegan tahay in dalka uu ka dhaco qof iyo cod laakiinse taasi ay kasoo horjeedaan maadaama madaxweyne farmaajo uu doonayo in iminka arrintaasi ay dhacdo dhammaan dadweynaha kalena ama siyaasiyiinta kalena ay kasoo horjeedaan doorashada uu rabo madaxweyne farmaajo ee ururka al-shabaab oo sheegatay inay qarxisay gudoomiyihii caana islamarkaasina gudoomiyihii ka badbaaday qarxaasi hase ahaatee askar ay ku dhimatay haseba haddaba al-shabaab oo war ka soo saartay qarxii maanta ka dhacay degmada barcaawa ee caasimada aanan weli lasoo degin ee koonfur galbeed ayaa iminka waxay sheegatay al-shabaab islamarkaasina gudoomiyihii caana halkaas uu ka badbaaday harakada al-shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda qarax xooggan oo ka dhacay magaalada barcaawa ee gobolka shabeellaha hoose halkaasi oo inta badan ay maamulaan daafaheeda al-shabaab hase ahaatee maamulka koonfur galbeed ay ka taliyaan war ka soo baxay al-shabaab ayaa lagu sheegay in qaraxa lala eegtay gudoomiyihii hore ee degmadaasi balse uu ka badbaaday sida ay sheegeen qaraxa oo ka dhacay bartamaha magaalada barcaawe ayay al-shabaab sheegatay inay ku dishay ugu yaraan hal askari kuna dhaawacday mid ka mid ah sida ay hadalka u dhigtay ama war-saxaafadeed qaarkood ay sheegeen halkaasi dhimashada oo jira dhinaca kale weli ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay maamulka gobolka shabeellaha hoose iyo kan degmada barcaawe oo ku aadan qaraxaasi hase ahaatee warbaahinta qaar ayaa tibinaya khasaarahaasi xaaladda ayaa hadda degan waxaana meesha uu qaraxa ka dhacay baaritaano kooban ka sameeyey ciidamada ammaanka ee ka howlgala degmadaasi islamarkaasina qaraxa uu ka dhacay bartamaha magaalada inta badan al-shabaab ayaa weeraro khasaare geystay ka fulisa gobolka shabeellaha hoose oo hoostaga dowlad goboleedka koonfur galbeed ee soomaaliya oo iminka u ka arrimiyay madaxweyne lafta gareen 4 bishan ayay ahayd ee diseembar ayay ahayd markii ay qarax miino ku dishay gudoomiyihii hore ee maamulka degmada awdheegle ee gobolka shabeellaha hoose marxuum maxamed yarow kaasi oo ka dhacay duleedka degmadaasi islamarkaasina ururka al-shabaab ay ku faantay hase ahaatee al-shabaab ayaa iminka soo xoogaysanaysa maadaama ay inta badan ay miinooyinka iyo qaraxyada ay ku eegtaan gudoomiyeyaasha degmooyinka iyo magaalooyinka maadaama halkaasi markii xilka laga qaado oo gudoomiyaha kaste ammaankiisa aad u yaraado maadaama laga yaabay hal qof oo keliya inuu waardiiyo halkaasi ay suurtagal noqoto in ay beegsadaan ururka al-shabaab maadaama marka hore oo gudoomiye uu ka yahay inta xilka aan laga qaadin ammaankiisa aad u culus yahay kol haddii xilka laga qaadane ammaankiisa uu qalqalgeliyo sidaasina ay kaga faa'iidaystaan ururka al-shabaab inay miino u aasaan ama qarxay ugu xiraan gaarigiisa
hasaate ururka al-shabaab ayaa iminka ku faanaya in qaraxaasi ay geysteen kana badbaaday ninkii ay la damacsanaayeen, hase ahaatee ay ku sheegeen in halkaasi ay ku dileen nin askari ah, isla markaasina khasaare weyn u geysanin. Halkaa naga daawanaysaan waa Calansida Media.